wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo uu heliyo taliyaha ciidanka taraafikada ayaa si wada jir ah fariin ugu diray wadayaasha kala duwan ee gaadiidka munaasabadda ciidada awgeed kulan warbaahineed kali ay wasiirka iyo sidoo kale taliyuhu isugu yimaadeen ayaa waxa ay awaamir ku farayeen shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka iyo wadayaasha gaadiidka ee u kala goosha gobolada iyo degmooyinka dalka iyaga oo ku booriyay inay mas'uuliyad dheeraad ah iska saaraan isla markaasina ay muujiyaan taxadir dheeraad ah maalmaha ciidda oo baabuurta iyo sidoo kale saxmadu ay badato wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ayaa wadayaasha baabuurta ku booriyay in wada kastaaba uu wato kaarkiisa aqoonsiga darawalnimo iyaga oo sheegay in qof kasta oo aan wadaanin dhammaanba shuruudaha loo dhigay darawalka aanu kaxayn karin baabuurra waa kuwan mas-uuliyiinta oo diraya fariintaasi badiyaaba waxaa dhaca maalmaha ciidda in uu bato socodka gaadiidka isu socodka degmooyinka iyo gobollada magaalada dhexdeed magaalooyinka dhexdooda marka waxaan soo jeedinaynaa oo faraynaa wadayaasha gaadiidku inay ilaaliyaan sharciyada wadamarista iyo ixtiraamka loo socdo waxaanu ku jiraa xilliyadii roobka guga taas lafteedana waxaa loo baahan yahay in taxadir badan ay ka muujiyaan wadayaasha gaadiidku oo ay si loo yareeyo shilalka waxaad waduhu wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo dadka kale wadada marayaba haddii aadan taxadar dheeraad ah iyo akhlaaq fiican aadan muujin waxaa dhici karta inaad naftaada iyo dadka kale ee wadada marayaba inaad waxyeelo u geysato ama aad keentoba inay naftooda ku waayaan khaladka aad adigu gashay waxaa kale loo baahan yahay in la ixtiraamo calaamadaha ku yaalla wadooyinka wadooyinka calaamaday wada leeyihiin in la ixtiraamo la eego meelaha in ay ku qoran tahay xawaaraha dhin xawaaraha la dhimo meelaha wada calaamada leexo inaad leexato inaad ixtiraamto wadamarista calaamadaha ku yaalla wadooyinka marka waxaan doonaynaa inaad xil weyn iska saartaan maalmaha soo socda iyo markastaba runtii markastaba marka aan daraasado badan oo la sameeyey shilalku aad bay nagu badan yihiin runtii marka la eego gaadiidka waddankeenna iyo tirada dadkeennaba marka la eego shilalku aad iyo aad bay nagu badan yihiin inta badan shilalka waxaa kalifa oo keena ama sababa marka qadarta ilaahay laga reebo wadayaasha ayaa mas-uuliyadda inteeda badan leh maaha oo keliya inaanay gawaarida wada aqoon laakiin akhlaaqiyaadkii kaloo dhan baa ka maqan waxaa jirta calaamad sheegaysa inaan laysku dhaafi karin wadada iyo isagoo arkaya calaamadii ayuu gaariga kala dhaafaya dabeedna wuxuu sababaya gaari ka horyimi inuu ku dhaco halkaa dad badan inay naftooda ku waayaan waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay darawalintu inay iska ilaaliyaan inay qayb badbaadinta wuxuu mas-uul ka yahay darawalku dadka uu sido iyo kuwa wadada la wadaagayaba marka waxaanu mar labaad waxaan farayaa oo ku celinayaa inay ilaaliyaan ixtiraamaan wadamarista iyo akhlaaqiyaadka loo socdo wadada loo maro anagu kulley waan fulin doonaa hadoo la yidhaahdo ama amarta wasaaradda gaadiidka kulley waanu ognahay horena digniinta waan u bixinay inay baabuurtu xawaaro dheere ku soconayso waxaa shilalka sababa inay xawaare yihiin midda kale waxaa jirta waxyaabaha ciidda meelaha macdarada baabuurta laga kireeyo dhammaan ciyaalka reerba waxaad arkaysaa 7 ama 8 oo qoyskuba 8 baabuurba kiraystaan macquulla noqon mayso wadadu culayska ay leedahay gaadiidka meesha yaalla inuu kala badan yahay waa laga yaabaa laata ciidda ka dambaysa inaad meelaha sidii la tegi jiray waqooyiga oo kale gebile oo kale meelahan airportka oo kale waa suuragal dawada laakiin waxaa haboon in la ilaaliyo darawalintu inay ilaaliyaan qaabkay wadada u mari lahaayeen qof kasta oo darawala mas-uuliyadda isaga leh anagu darawalka xeerka nabadgelyada wadooyinku wuxuu tilmaamayaa labada darawal baanu garnaqnaa waad ogtihiin darawal waa adaa mas-uula ama soo karayso ama muxuu ahaaye qof ka soo kaxayso ama muxuu ahaaye adigu lahaw waxaanu doonaynaa darawalka gaariga wada inuu mas-uuliyadda leeyahay dembigii galana adiga iskale waxaan kaloon doonaynaa imika leenahay oo u sheegaynaa sidaa wasaaradda amar bixinayso ninkii liisankii iyo buuggiisii iyo qalabkiisii u dhammaystiraya ninkaan ku aragnay isagoo bilaa liisana bilaa sharci darra ku kaxaynaya xeerka nabadgelyada wadooyinkaan la tigsanaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waanu xidhaynaa waxaan kaloon leenahay caawa maadaama ay ii tahay
أنا أقول فلوني أمرك وسارده يا أمرك أنت ليه عيلك كمان بابور تبرئ فتك عيني مقالة جودي السوق العاصمة وايو وحويان يعني يدي وادي بستين لكن ولا يبستي دتك وي يدين وحنولا أنا بابور تا دت وينها قاعدة سا رنتي وياه ونا رنتي أجوعان إن لقى إلى عليا عاصمة دت ده ده سعينا شلل كوكين حالة يقرا ودكتين شلل بدن بعدعي ودتك بابور تشيردي وحنولا أنا هاي يا ذا إلى عليا نولا أنا هذا الله يرحمه.